بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عند هذا الكسر اللي هذا برنامج ككلنا كإس بي سي واحد طبعا لأنه كفاقنا أرمى السياسة دي الصومالية هي عالم كيس ده كله وحيابها الأبو رضا يكسر كرنا ودنك برنامج كان طبعا كان وحين كفاق ذي دونا أرمىها خلاف يسوق كلا نحق لي مدحينا بنتلان يس ده كله كحجين كيسة برنامج كوه حمرتين أو كوه مروسين بوجا سياسيين أو أفر شير حل حل وزير نما أكا سوق بطي بنتلان يسيدو كلا حلبان لبا شار سوق بطي حلالكا كالدوان كسوق بطي بنتلان أهنا دادكي لغو أساسي بنتلان مر وسودو أدبا دو مهد سنتا وابهد سنتا حلالك سعاد أدبا مهد سنتا وحاد كجر تين قدي اسكوح أرنتا خلافك إني وحكا قبطان ولكن من المدينه بنتنا سعيد عبد الله الدني يكون حيغين كيس احمد علمي عثمان كراش محاكا صوبحي لبضا لنا كلن كالله يالتين بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلامة يا شقالها اس بي سي وحان سلامة يا دمان ومد الصوماليات ونقص ويسا ورقي كوقان عضو وحان امهد علينا يا مدحوينها بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني مدحوينا كحيغين كيس احمد علمي كراش sida qiimaha leh oo ay noo soo dhaweeyeen gudiga iyaga haweenka ahaa oo arinta isu xil saaray iyo bulshada rayidka ah gudoomiyahooda iyo dhalinyaradooda oo nasiisay fududeyn iyo caawinaad waxaan kale u mahadcelinayaa gabdhihii gudiga nagula jiray hoggaamiyaha ay u ahayd Murwa Caashe Geele Diiriye iyo annaga oo gudiga ka mid ahayn Saciid Xuseen Gees iyo Faadumo Diiriye iyo gabdho kale oo dhalinyaro ah dhammaantayada waxaanu ahayn gabdho iyagu isu xil saaray oo iskood isu diray inay arrinta tan galaan waxaana ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha Puntland inay u leeyihiin dabeecad markay arkaan in dhibaato iyo shaqaaqo iyo wax ololo maartay ah ay jiraan inay mar walba iyagu ay noqdaan xambaariyasha nabadda ergada nabadda nabad raadinta awalinta mar walba aslaaxa iyo nabadda keenta ilaahay waxaynu ka barinay horta sida khayrku ku jiro inuu ina ku aadiyo wixii sharna ina ka xijaabo haddii aan su'aasha dib ugu soo noqdo waa la kulanay labada madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynahaba haddii aan la kulanayna wax dhib ah annagu meeshaas iyana nooma sheegin annaguna kalama kulmin maamul bay wada hayaan waxa la yiri carab iyo waxa isu dhow ilko iyaguna way isqaniinaan haddii meel shaqo ka socoto waxa la isku qabanayaa ra'yiga qofkuna waa kala duwanaanayaa adigu nimankaas madaxweynayaasha waxay isku qabsadeen maamul bay isku qabteen maamulkaasna waxay labaduba sheegeen in maamulka ay isku qabteen halkana iyagu ay gaarayaan oo isxalinayaan weliba madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in isqabadkaasu uu muddo badan uu socday laakiin haddeer uu diyaar u yahay wax alla wixii xal lagu gaarayo madaxweynaha haddaan u tagnana wuxuu yidhi maamulku wuxuu ku qoran yahay sidii sharci dastuuri weeye buu yidhi waa runtiis dastuurku waa kala qeexaya madaxweynaha doorka uu leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenku doorka uu leeyahay wasiirku doorka uu leeyahay iyo wasiir ku-xigeenku doorka uu leeyahay intaa waxaa raacsiisan anigu muddaan wasiir ku-xigeen soo noqday wasiir la shaqeeyey hadda sidii labadaas mas-uul ay isu fahmaana way ku xiran tahay waxaan kaloo sheegayaa dhowr iyo labaatankaa sano ee Puntland jirtay dastuurkuna waa ola laakiin dastuurka waxaa ka muhiimsanaa xeer jajab iyo isxeerin iyo isu tanaasub iyo midnimo lagu wadaayo ummadda Soomaaliyeed iyaguna taa madaxweynuhu wuxuu yidhi diyaar baan u ahay sharcigaasna wax laga leexan karo ma aha wixii kaloo sharciga lagu qurxinayo oo lagu dhahayana diyaar baan u ahay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyaguna wadahadal waa noo bilaabanayaa maamulkaasna waa ku heshiinaynaa waxaana idiin sheegayaa buu yidhi in war fiican aad naga maqli doontaan hadda qofku hadduu ku yidhi war fiican oo khayr baa naga maqlaysaa miyaad odhanaysaa war xun baan rabnaa inaan kaa maqlo waa ku qanacnay waana wax fiican insha allah war fiican in laga maqlaayana waa u malaynayaa waana rajaynaynaa korjoogtana waa ka ahaanaynaa mas-uuliyiintaas waxa weeye waqti adag baa lagu jiraa
ajenda adag baa hor taal haddee waxyaabahaasoo dhan baa la isku qabanayaa taasu waa taa way waa mahadsan tahay marow marka laga yimaado arrintaa inaad labada dhinac aad la kulanteen oo ah in ay wadahadal iyo arrintaas ay dhammayn karaan muxuu yahay waxa rasmiga ee cad ee laysku hayo ee aan muuqan horta annagu ergaanahay ergaduna waxa weeye waxay dadka kula talinaysaa u sheegaysaana aslaaxu baynu naas in annagu sideedan haween haddaan nahay waxaanu wadnay oo xambaaraynay codka haweenka iyo xaasaska iyo nugulka oo mar walba iyagu noloshooda ku xiran tahay deegaan fiican oo nabada oo biis inay ku noolaadaan waxaanu gaarsiinaynay mas-uuliyiinta sare fikradaha ay qabaan haweenka guud ahaan iyo faamiliyada iyo inta nabadda jecel iyo inta nugulka ah oo saxaafadda iyo facebookyadu iyo fadhiid ku-dirirku ay mar walba xasiloonidooda ruxayaan oo waxaan jirin ay sheegayaan iyaguna mar walba ku hadaaqaya ama ka baqaya in dhibaato dhacdo kuwaasna anagu codkooda sidnay kuwaasna arrintaasna waanala ka soo qanciyey inaan sida wax loo sheegaayo aanay jirin in ifafaalo colaadeed aanay jirin inaan dhibaato jirin in maamul laysku qabsaday caalamkao dhanna maamulka laysku qabso ay iyagu isisaxayaan ninana uuna dhexgelayn annagu intaasaanu ku qanacnay uguna soo ducaynay allah u fududayaan leenna marka ma wax isku hayaan labada mas-uul oo keliya mise waxaa dhici karta in gacmo siyaasadeed oo kale ay ku jiraan annagu hoos uma gelin mana sheegi karno laakiin wax kastoo ku jira go-aanka labada mas-uul hadday iyagu isadkartaan iyagaa wax walba baabi'in kara haddaad fiiriseen oo aad tabashooyinkooda kale eegteen ma u muuqanayeen in labadoodu ay heshiin karaan waa u muuqanaysa inay heshiin karaan sababtoo waxa kanu waa wax ummadda u dhexeeya labada mas-uul wax u gaara ma aha maslaxadda ummaddayna isla eegayaan waana wixii loo idmaday waana ka rajaynaynaa in xal fiican ay gaaraan maxay kula tahay in sababta dastuurka lagu kala bixi waaya ay tahay dastuurku waxa weeye horta waxaa la qoray 22 sano ka hor baa la qoray mar walbana khilaafkan xagga dastuurka waa soo noqnoqonaayay waxaad moodaa marka dastuurkii in mar walba haddii aan la xallin oo aan lagu xallin xeer jajab iyo isu tanaasub haddee mar walba ku-xigeenku wuxuu tirsanayaa in isagu xoogaa uu ku liito xagga dastuurka oo dastuurka awood badan siinaynin awood badan usan siinayn buu tirsanaya marka saasuu isaguna wuxuu rabaa usi ku-xigeenku awood aanu lahayn inuu xoogaa isku kala bixiyo marka hadba sida madaxweynaha iyo isagu ay ku heshiiyaan bay arrintu ku fiicnaataa dastuurku marka aduu in badan baa puntland kasoo shaqeysay awooduhu kala siinaya maxay kala yihiin anigu wasiir ku-xigeen baana waana kasoo shaqeeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laba qodob buu dastuurka sheegayaa madaxweynuhu isagaa iska leh awoodda awoodda wasaaradaha iyo madax iyo isagaa iska leh ee madaxtooyada hase ahaatee wasiir ku-xigeenku inuu la tashado madaxweyne ku-xigeenku waa inuu wasiir ku-xigeenka la tashadaa intaasaa ku qoran wixii uu qabanayo waa inuu kala tashan matalan waxaynu ka soo qaadnaa markii uu wax magacaabayo madaxweynuhu wuxuu la tashanayaa madaxweyne ku-xigeenka markuu safar aadana wasaaradda waxaa sii joogaya ama madaxtooyada waxaa sii joogaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir ku-xigeenka marka awooduhu ku-xigeenadu waa iska xadidan yihiin waxa weeye hadda federaalka markaynu fiirno mar walba conflict baa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka jirjirtay laakiin haddee labadaa nin oo ugu dambeeya farmaajo iyo khayran wax badani kama eeyeen sababtoo ah waxa waaye isu tanaasub iyo ra-iisul wasaaraha oo doorka madaxweynaha siiyey oo aan ku qabsanayn awoodihiisa iyo madaxweynihii oo ra-iisul wasaaraha isaguna siiyey meel sbaysa uu ku shaqayn karo marka waxaan kula talinayaa madaxweyne ku-xigeenkuna inaanu awoodda madaxweynaha ku qabsan madaxweyne ku-xigeenkuna inuu maxaan ku dhahay madaxweyne ku-xigeenka siiyo sbace uu ku shaqeeyo oo uusan bareeshar badan saarin oo isla shaqeeyaan haddii uu sii socdo khilaafkan maxaa ka dhalan karaa
خلافك إلهي وحن كرتشينينا وحن في عم بالرتشيا سد أي مذحدين يراهن أما مسؤولين تي أنا كأرنا نسيس أنا يبنا نقدون سبب طاقة وحوي ومعمل معمل كنا هاد وشرعي شرعي كنا هاد نول بيرقاته بين قنيسة مش وكجتر وقاته sida ugu haboon ee arintan loo xalin karo ma in xeer jajabka aad sheegtay ee lagu dabaqay mise inta dastuurka lagu kala baxay iyaga ayaa isu tagaaya labada arrimood inay meesha ku jiraan bay noqonaysaa dastuurkuna waa ku jiraya isu tanaasulka xeer jajabka wax kale ma waa isu tanaasulka iyo isu xeerinta iyo xeerinta duruufaha marka meesha taagan waa generaalka hadda madaxweynuhu waa generaal ciidan hawlgelinayo kale waay marka jeneraalku markii duruufo adag oo gaari ku yimaadaan hadda go-aanka isagaa gaaray madaxweynuhu go-aanka isagaa gaaray go-aanka isagaa iska madaxweyne way laakiin tan way ka yara duwan tahay oo go-aanka waa leeyahay laakiin arrinta baa waxaa taagan khilaaf ah latashi laygalama sameynin marka haddii la tashi maalin walba laygama sameynin ay noqoto in khilaaf ka yimaado maxay noqonaysaa dabcan hadda la tashi waa jiraya iyaga anagu lala tashana ma dhihi karno lama tashana ma dhihi karno howlahaas waa howlo iyagu ay sheegi karaan iyagugaara iyaguna ay xalisan karaan asaasayaashii puntland baad ka mid ahayd in badanna waad soo joogtay khilaaf noocaan oo kale mausoo taagnay waa dhacaan madaxweyne walba iyo madaxweyne ku-xigeen waa isqabsaan maamulba isku khilaafaan xalku ama hala dhexgalo ama iyagu ha dhammaysteen baarlamaanka ha isula tageen kolleyba xal baa iman jira wax lagu kala tago ama wax colaada ku dhacda ama waxay puntland ku burburta ma noqon jirin kana insha allah saasuu noqonayaa mar walbo la isqabto ma waxaa sababay inaan dastuurka sida ugu habooneed lagu dhaqmin kolleyba dastuurka keliya maaha dad hadday wada shaqeeyaan waa kuu sheegay xalim sacdi taana ka baxa kusoo celcelin dad hadday wada shaqeeyaan waxaan ku ihi carab iyo labadii daanba isqabsada wada shaqayntaasi waxay keenaysaa shaqadaa keenaysa meelaan shaqo jirin isma qabsado laakiin meeshaan shaqaa jirta aragti kala duwan baa imanaysa marka waya guddi haween oo isxilqaamay oo arintaas inay tagaan oo la hadlaan labada mas-uul baad ka mid ahaydeen maxay idinku dhaliyey waa kuu sheegay waxaa nagu dhaliyey walwal baa mar walba bulshada nuguli ka qabtaa in wax dhibaataha ay timaado waxaa nagu dhaliyey puntland jiritaankeedu waa muqadis waxaa nagu dhaliyey dhagahayaga u adkaysan waaye saxaafada tirada badan oo ka sheekaynaysa waxaan jirin saxaafa iyo facebook iyo fadhi ku dir iyo dad nabadiida marka annaguna xog baanu raadinay xogtaanu helanay waxay noqotay sida wax loo sheegayo inaan waxba u jirin ee wixii ka fudud yihiin iskana xalismayaan laakiin waxaan oran lahaa ummaddu yaysan ka qayb noqon dhibaato inay u keenaan puntland ee waxaa la rabaa inay nabadda raadiyaan baa loo baahanya meeshaan dad oga kala safanayana ma taal qabiilo dirsana ma ay taallo meeshaan waxaa yaal maamulla isku haysto maamulkana iyagana u idmana iyagana u dhiibana waa ka warsugaynaa way marka mayna ku jireen dubab dhaqan iyo dad kaleto arrintan danaynaya inay xalka gaaraan annagu haween keliyaan ahayn baan ku ri dadkii haweenkaanu xambaarinay haweenkuna meel walbay joogaan way nagala soo hadlaayeen kuwa gobollada joogaana la soo hadlaya hadday qaratay hadday boosta tahay hadday baran tahay hadday gaalkacyo tahay haddii ay tahay maxaan ku ihaha dhahar meel walba annagoo shirka ku jirna bay qaylinayeen waxay lahaayeen waa idinku duceyna ilaahay ha idinku guuleeyo arrintaas annagana arrintii haddaan tagnay barxaddii labada madaxweyne sida dadankana wuxuu sheegayaa oo dhibta u jecel yihiin oo u buunbuuninayaa ma olay meel degan oo xasiloon iyo rajo fiican oo positive baanu kala soo kulanay marka muddo ma idiin qabteen arrintan la xalin karo labada mas-uul muddo dhow madaxweynuhu wax khayr oo fiican baad naga maqlaysaan buu yidhi waana xalinaynaa madaxweyne ku-xigeenkuna hadda wuxuu ku mashquulsanaa buu yidhi horta waxaan u tacsiyeynayaa wasiirkii deegaanka iyo beeraha oo isagoo hawl qaran ku jira oo gurmadkii qarna jooga jirada tan ee corona ee aseebtay ilaahay janay raxmaha siiyo abaalkiisana ilaahay jannadii fardowsaha ka dhigo waa u tacsiyeynayaa marka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku mashquulsanaa tacsida iyo madaxweynuhuba laakiin waxaan hubaa ta isu yimaadaan sida ay ballan qaadeen inay arrintaa yar xalliyaan
arintuna si loo buumbuuminayo ma aha duubabku iyo hadde waxay ganaan wax barakabeela arintuna barakabeel ma aha annaguna ergaanu ahayn talayadayadaanu ka dhiibanay annagoo ka duulayna gabdhuhu weligood arrimahaasoo kaleeto waxay ka qaataan doof nabadeed codkii gabdhahaanu matelaynay madaxdana waa gaarsiinay ra'yigoodii iyaguna waa naga aqbaleen khayr baan rajaynay puntland 22 sanee jirtay cashuur bay qaadaa filashada shacabku xilligan ma ahayd bay kula tahay in khilaaf dhagahoodu maqlaan khilaaf waa imaanaya kuwa innaga innaka awooda badan ilaahay ba awooday oo waddamada horumaray isku sheegaba 24 saac saxaafadda iyo meel walba khilaafyadooda lagu soo dhejinaya anugu waxaan qabaa khilaafku in la xaliyo mise meelaa khilaaf ka jirin khilaafku in la xaliyo waa wax fiican laakiin khilaafku wuxuu ku fiican yahay isaguna wuxuu noqonayaa waayo aragnime u noqonaysaa lesson learn bay u noqonaysaa wixii khilaafkaa keenay baa laga waantoobayaa marka marmarka qaarkood khilaafkaas maamulka imanaya waxbuu saxaabaan qabaa ee wax hadda weyn oo dhibaato iyo dumin keenay ma aha khilaafinta badan puntland waxyaaba isqabsi noocaas oo kale taa way ka dhacdaa ma sahli kartaa haddii nidaamka asxaabta oo kale loo gudbo ay arrimahani fududaato wallaahi hadde asxaabtu waxa weeye mar walba maamulka madaniga oo dowladnimada waxaa u dhow asxaabta u dhow kan qabiiliga uma dhowa sababtoo ah kaasu wuxuu yeelanayaa wax badan oo bulshada u fududaynaysa in mas-uuliyiinta lala xisaabtamo wuxuu fududaynayaa ummadda ama bulshada kala duwan sida dhallinyarada iyo haweenka iyo siyaasiyiinta iyo nin walbi door buu kaga jiraa inuu doorkiisa si cad wax ugu helo inuu codkiisa si cad u sheegto inuu qofku dooranayo uu u dareero doorasho oo maaragtay laga baxo waxa kan qaaba kan qabiiliga ahoo kooban oo miilada ahoo dadka qaarkiis aanay access u helin xaquuqdii ay dalka ku lahayd inay helaan la xisaabta kun uu aada u yar yahay marka waxa weeye waa wax badan baa isbedeli doona haddii sida ay tahay loo raaco laakiin waxaan ku talinayaa soomaalidu waa dad qabiilka aan rabin inay marna ka baxaan waa dad wax badan qabiilka ku duminaayo waa wax badan qabiilka horumarkooda uu ka istaagayo waxaan ku talinayaa marka qabiilku inaanu radikaal ku noqon oo wax xidida hoose uusan ku noqon laakiin markii ay doorashooyinka u dhaqaaqaan shaarka qabiilka waa la iska tuuraan haddii kaleeto waxay noqonaysaa doorasho qabyaaladeed oo dadban waayahay maxaa isleedahay taladaada ugu haboon ee xilligan aad jeedin lahayd marka loo eego arrinta aad ku jirteen iyo falcelinadaad hesheen iyo waxyaabaha haatan jira horta kow bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh iyo dabka ay rabaan inay iyagu huriyaan colaaddu waxa weeye iyo burburku wax fiican ma ah waana soo arkay soomaali waa soo aragtay marka hadallada qaarkood in lagu hadaaqaa waxaan qabaa anigu waa wax la rabo in lagu dhigo dastuurka oo la yidhaaho dadkii waxaa ku hadlaa xarig baa la geynayaa in la yidhaho waaba qaba anu sababtoo waxaad arkaysaa dad waayeela oo dhallinyaradii guubaabinaya oo qabiilku guubaabinaya oo burburku guubaabinaya oo waxa ay dadka ku guubaabinayaan aanay ahayn wax sharciyaysan laakiin ay tahay wax qabyaalad iyo jaahilnimo ay keentay ay tahay horta bulshada saasaan leh ka waantoonin facebooku ma aha inuu wuxuu doono soo qoro halkanna waa u sheegay diiniyan xataa qofku markuu wax sheego oo dad bilo u kala sheego oo dadkaasu wixii ay sheegeen dartood dhibaato ka timaado akhriyaga waa loo haystaa waxaa fiican dadka wuxuu yidhi soomaalidu iska caabi bay taqaanaa haddaad tidhaahdo qof baa maalin wax kuu dhimay cafis ma yaqaaniin waxaa la rabaa dadku inay waxa fiican ka fiirshaan meesha waxuun ka fiirinahay marka bulshada ruuxeeda waxaan leeyahay haysisaxeen oo bulshada oo fadhi kudirka iyo facebookyada wixii doon laga sheegay iyo baryahan waxa aadka usoo noqday oo qabiilka aan laga xishoonayn oo sida qayaxan loo sheegay in iska daayo dadku waa hal qabiil waa soomaali dadku waa hal qabiil waa community dadku waa gobollo gobol hebel gobol hebel gobol hebel laakiin dhallinyaradii xataa wixii baa la baray marka horta arrintaas waa arrin aada combrate u qaldan waa arrin negatifa waa arrin dhib inoo keeni kara ha laga waantoobo madaxweyneyaashaan u tagnay waxaan leeyahay hadde madaxweyneyaalu sida aad annaga noo soo qanciseen baan idinka rajaynaynaa inaad wax positiva
أو وذا الشقينا أو وناكسن ومدينوا إذا كسوا بيسا إن هذا إن شاء الله صوبا نكتان وورحنوا لهوا أرهدوا النقطة أدبان ما سنتا هاي مروسين بأغا سياسين أو كم إذا هاي دقودي إسكوح القامي إني نحن حادين كان أحسميان مدحوينة بنتران يوكو حيقين كيسا أو لشاقين خلاف سياسة داد وكان لحيو أدبان ما سنتا هاي مروو برنامج كي كلان كا إس بي سي ويمرتين وكوي هاي نوانا غي انتا ديب انتا أوكل مينة نباتين